سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن او كميد السلاطين تدقق الصومالي لان اي تعصي وديري قويسكي يقرابضي وكبحي سلطان كقودي بيلها الصومالي لان سلطان محمد سلطان عبدقادير او شلاي طولكو geeriyooday مقالده هرقيسا وعو سلطان كو الاه يقبريين او نحريستي جنكا ورابيو سلطان كو ارمها سيكه لين وحويلي بسم الله الرحمن الرحيم انا لله وانا اليه راجعون وحنا هلقن ماانتا تعصي تيران يلا وقدريا المرحوم سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان ديري سلطان حسن سلطان فرح سلطان جوليد وشلي قلبتي حقي ويمي وكو geeriyooday magaalada hargeysa maanta lagu aasayo waxaan ka tacsideeyay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Soomaaliland oo dhan waxa kale oo ka tacsideeyay dhamaan umada afka Soomaaliga ku hadasha meel joogtaba haday tahay Soomaaliya haday tahay Somali state oo jigjiga ah haday tahay NFD haday tahay Djibouti dhamaan umada afka Soomaaliga iskale oo ka tacsideeyay nin weyn buu ahaa nin qaran buu runtii ahaa nin dhaqara buu ahaa nin dhaqan dhalay buu ahaa nin dhaqan ku abtirsada buu ahaa waxaan leeyahay ilaahay naxariisti jannada ugu deeqo inagana Allaah inooga daba naxariisto dambigiisa Allaah dhaafo kii waalidiintiina Allaah dhaafo geeridu waa xaq waa xukuneebe waa xaqiiqina horta Allaah ilaahay inagana waxaan inooga barayay inuu toobada inagu dilo dariiqa toosan ee hanuunka uu ina mariyo dhammaanteena inaga yeelo kuwa xaqa u adeega way qof kasta oo inaga mid ah fiyo minal ayaan baa tiisu imanaysa oo adduunyada guudkeeda uu ka tagayaa marka camalka wanaagsan iyo toobada uu inaynu ku dadalnay inala gudboon isaguna maanta duco inooga baahan yahay inaan u ducayno dadkuna ay saamaxaan oo aynu saamaxno waa marxuum maanta ayuun baa inala gudboon axmed ismaaciil cabdi telefishka caalamiga ee RTN hargeysa